sugannahay seeraha boq ee degmada Goodaway ee gobolka Saaxil deegaankan iyo halkan aan ku sugannahay waxa si weyn u sameeyay carruur kadib markii tayadhac uu ku yimid dhulka tayadhacsi iyo carruurkaasi waxa uu sababay in uu booro isku rugeysa markaasna qaabka ama sidaad arkaysaan uu u goo bankan oo ah mid dadka deegaanka iyo dadyoga kale soo guurtada ahay ay si weyn ugu aayaan xilliyada uu rooban yahay ayaa tayadhacan wajahay labadii sanadood ee ugu dambeeyay iyadoo masaafo dhan 100 mitir oo bankan ka mid ah ay soo rugeen boholo waaweyn oo hoos u qodan ilaa 7 mitir waxaa si xaaladan ay ugu kuurgasho si wax looga qabto booqatay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Cabdullaahi Cabdi Cali waa gudoomiyaha degmada Goodaway ee gobolka Saaxil waxa uu ka warramayaa muddada tayadhacan ee deegaankan ku socday iyo waxa sababta u ah in dhulkani uu sidan isugu beddelo wasiir halkani waxa weeyaan in goobtii madaxa boq ee maxay hayday ugu xigtay dhinaca bari waa halkii uu boq ku afgaayay sida ku ilo muuqata xiga madaxiisa waa ka wareysan oo wasiir ha dhowr goor baad barigi hore timi ee waqtiga aad mashruuc wax kaga qabatay mashruucii SDF Somali Development Fund 2015-16 mashruucii socday wuxuu wax weyn ka taray uu xakameeyay socodka bohoshan inay socoto ay fido ay ku socoto dhul daaqanka boq oo deegaanka meel aad iyo aad muhiim ugu ah laf dhabarna waa dhul daaqan had iyo golaale baad leh xilliga seeraan aad dhul loo aayo oo gobolka Saaxil iyo gobolada ku hareeraysan dhulka ay daaq u soo doonin jireen xilliyada abaartu ay dhacdo waad aragtaan wuxuu dub u go'ay imika ilaa 100 mitir 100 ka mitir laba xilli roobaad bay go'een si degdeg ah hawliyana way u soconaysaa oo wadada imika ay baabuurta ay tahayno taagantay waa arkaysaa in qarkii marayso waxay marayso roob dambe imika markuu doon wadada laga guuro oo loo sii socdo haddana bari loo sii socdo booshna barbar ka dambeysa oo ku daba socota wax ka haraya maaha ilaa la xakameeyo Axmed Ibrahim Marsame waa gaasimaha waaxda harirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland waxa uu qabaa in carra guurka baaxadan leh ay sabab u noqon karto ficiladka gurraxan ee xilligan ku socda deegaanka halkan aynu ka hadlayno imika waxaa runtii dhabarkayga iyo hareerahayga ka muuqda boholo aad u waaweyn oo dhererkoodu 6 ilaa 7 mitir uu ka dheer yahay meelaha qaarkood waa dhul hodan ku ah xagga daaqsinka hodan ku ahaa markiisii hore oo ahaa dhulkii xooluhu siiba lo'da iyo idaha oo kale dhulka ay ku baxsan jireen ee daaqa faraha badan leh uu ka bixi jiray weeye dhulka kani dhulkan saa u aragtaan waxaa ciiddiisu aad bay hodan u tahay waa ciid ku fiican runtii wax soo saarka daaqsinta dhinaci loo isticmaalaba ciidan originally tigin haddaan farsamo ahaan in yar sheego sharaxo ciiddeenu markii hore waxay ahayd ciid ka timi daadadku aluufiyal soo yeelah oo ay daadadku ay keeneen markeedii hore oo deposition taasoo imika markii saddexda dhinac ee hareeraha bariga iyo galbeedka iyo koonfurta saddexdaba biyo way kaga yimaadaan oo saddexdaba buuraha ka xiga oo biyo shubaa ku yimaada dhulkii sababaha nabaad guurka intan faraha badan la keenay waxaa ka mid ah dhulkii oo markii ugu horeysay laga dhameeyay dhirtii ku gadfanayd iyo cawska iyo wixii ku xidhnaa ee dhulka shaa ee u ahaa huga ee ku gadfanaa dhulka ee hayay ciidda markii dhulkii laga dhameeyay ee daaqii geedkii sare iyo kii hoose laga dhameeyay waxaa bilaabantay carra guurkii inuu bilaabmo oo ay biyihii socdaan Mar Shugri Xaaji Ismaaciil Bandare wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland ayaa baaxadda dhibaatadan ku tilmaantay mid 10 laga baran karo iyadoo sheegtay inay jiraan deegaanno badan oo ku yaal Soomaaliland oo xaalada noocan oo kala wajahay markan waxaan oo kala aan arko waan qeyrooda runtii halkan oo kaliya ma wadanka meelo badan baa sidana oo la yaabaysaa waliba meelaha buuraleyda ah iyo dhulka buuraleyda ah dhulka ku dhawoodhan sidan wada weeye waxa aan xusuud mudan tan maanta waxay inoo tahay daris laba sano horteed saddex sano horteed baan imoodeysaan may ahayd 3 years ago markaan idiinimay afar sano horteed bay ahayd 2018 baan idiinimay halkaasi way meel yar way yarayd maanta se waadigan ii sheegay in roobkii ugu dambeeyay waa saan fadaadeeyay waxaan idoonaysaa waxaan wax ka qabad halkaa aad xustay tiri wax weyn in la joogteeyo joogtiin bay waxaan u baahan yihiin oo la ilaaliyo u baahan yihiin hay'adaha dhulka ka shaqeeya inta badan ka shaqeeya ee deegaanka ka shaqeeya environment-ka ka shaqeeya waxaan leeyahay dhulkan oo kale idiin baahan in wax laga qabto dhulkan oo kale ayaa xoog idin ku baahan Aadan Axmed Xasan waa gaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland waxa uu ku talinayaa in la yeelo si dhibaatooyinka noocan ah looga baqsado siyaabo kala duwan markaa loo ilaaliyaa oo looga hortagaa waxaa laga hortagayo kala salaahan in dhirbeeris lagu sameeyo oo meetana halka uu ka soo bilaabayo oo waxa halka uu ka soo bilaabayo hadii lagu sameeyo maartay dhirbeeris lagu sameeyo oo dhir lagu sameeyo waxa sameysmaya in maartay dilaaci joogsado
waxa kale oo la sameyn karaa wixii loo jiray tracing loo jiray oo biya lagu weecin karo ayaa la sameeyaa marka waxaan leeyahay hay'adaha ka shaqeynaya arrimaha deegaanka meelaha nooc kale wasaaradda deegaanka wax kala qabteen Cabdi Axiis Xaydiin Cilmiye Telefishanka Qaranka Seeraha Boo.